si aad u hesho wararka cusub ee ku saabsan maadooyinka ardaydaada. Furo app-ka Schoology-ga oo gal, kadibna guji badhanka liiska ee geeska bidix ee sare. Halkan ka bacdi guji ilmahayga, my children. Boggan, waxaad awoodi doontaa inaad hoos u rogto oo aad aragto hawl ama layli kasta oo soo socda ee laga yaabo inuu ardaygaagu leeyahay. Sidoo kale, waxaad gujin kartaa maadooyinka si aad u aragto ardaygaaga maadooyinkiisa, kaas oo lahaan doona xogahooda cusub sidoo kale.